gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha degmada, taliyaha qaybta, agaasimayaasha, agaasimaha Cabdiraxmaan, uqaasha shalanka, shalanada Cabdirasaaq, in alla inta ka soo qayb gashay ma tirin karo. Dadkuna waa badan yahay, maamulka garoonka, ciidamada, uqaasha, odayaasha kale. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka reer Boosaaso oo dhan, Boosaaso khaasatan dadkii dhalinyarada u badnaa ee taagnaa banaanka. Salaanta Islaamka ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada bay farxad iigu tahay inaan Boosaaso si rasmiya maanta uga soo degno aniga waftigaygu. Waa ku ciil qabay inaan, waana balaankana way igu tirtay inaan safarkay ugu horeeya ay Boosaaso ahaato. Maalin dhoweyd haddaad maqasheen ayaan dhoweyd si emergency baan habeen dhoweyd u imi. Rasmi mu ahayn, laakiin salaantii gudoomiyaha iyo odayaal baan idiin soo faray. Waxaa yara aanu mahad celinayaa reer Boosaaso dhan oo gudoomiye ugu horeeyo in allaale intana soo dhoweysay. Aad baan ugu mahad celinayaa, ilaah baa mahadaa leh. Haddii aanu idinka warramo safar aniyo wafdi aan hogaaminayo ayaa waxaanu u baahnay safar shaqo aanu ku maqnayn. Dhowr dal baanu soo maray, dalka Jabuuti, Imaaraadka. Waxay isugu jireen dalalkaasi safaradaasi mid shaqo iyo mid shaqsi ah. Runtii haddaan Jabuuti idinka bilaabo, waxaanu kala qayb galay xoriyad maalintii xoriyadooda baanu kala qayb galay 27-kii bishtan ahayd. Aad iyo aad baanu ay noo soo dhoweeyeen, aadna ugu mahad celinaa. Si dowladnimo ah oo runtii aad iyo aad aanu abaal ugu hayno ayay noo soo dhoweeyeen. Intii aanu joognayna kulamo badan baanu la yeelanay, si fiican baanu arrimahan uga wada hadalay, aanu isugu afkaranay. Wadadaynu walaalnahayo abaal badanna inagu leh, oo ay ugu weyn tahay mid practical oo la arko heel walaal oo kale, nafahoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba nafahoodii u huray oo dhiiggooda u daadiyey. Waynu wada mahad celinaynaa. Safarka noogu xiga wuxuu ahaa Imaaraadka. Imaaraadka weelina waa doonayay buu dhexona waa u heliyeen. Runtii shaqsina waa iska ahaado safar caafimaad iyo waxbuu ahaa. Dadyo badanna waa iska aragnay aanu, wixii aanu kasoo wada hadalayna waa isku afkaran. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaanu maanta ku soo noqonay magaaladii annagoo nabad qabna, oo waddankii oo nabad qabna, nabad qaba aanu u nimi. Sidaad sheegteen, waa safarkii ugu horreeyay ofishalka ahaa. Intii aynu ka gaari karo waa idinla joogaynaa, waana u kuulgelaynaa howlaha socda. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka iyo odayaasha iyo shacabka nabadgelyada Boosaaso, oo runtii aanan qaylo aanan ka maqlaynaa intaanu ka maqnayn, oo ku timid dadaal shacabka iyo maamulkaba, dadaal iyo amar Ilaahayba ku yimi. Aad baan ugu mahad celinaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu sidaa kusii socoto bari iyo waddankeennoo dhammiba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wixii intaa ka dambeeyana waa suuraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.